السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دوديش قيمة بدون كنو سودو هذا برامش كي نعيارها ورر كو قد دنبي اسبورتس كي لا تستي ابديت كي ينفيرن دونا فضان تدقو عصب جنال كنو سبسكراب جري لايك شير كومنت كما مرنا ويت كما هسنتين سيدا وناكو كليهان ادمر والبو نالا سعطان وحا اسبورتس كو يذي لحظة الحياة ان بين فيفا يويفا لغا قوليستي محكمة عدالة ميدوغا يوروب ايانا قوانكي اقدم به سوسارتي قبي اهام با ان لا اقلادي ترتنكي او مالميه اما سنده اقدم به لهذا الهاي اي يوروبيان سوبر ليغا او ريال مدريد اي قاعدو كباد عكتي بارشلونة اي قيبك اهايين كوحيه انت بادن لغو معموسين قبي اهام التبالن كوحوذو كميد اهان اي اسكاق بحينو كيلي مدريد اي بارشلونة ايانا او دقالمين هادانا وحان لانسيحي ان يوروبيان سوبر ليغا ان لب اللابي دونو قردو محكمة عدالة دا ايانا كقوليسة معنى يوروبيان سوبر ليغا ايا كقوليستين فيفا اي يويفا مركا كوبكي امو داه لسوغي اي او كو حاواوين اي عياري لهايين ايانا مركانا لب اللابي دونا مركي اي فيفا اي يويفا اي دعبيين ترتن كان حكت ايو قلي لكن هادا ترتن كاني او يوروبيان سوبر ليغا ايانا قوليستي مان مجلدا او ايدل ايانا لغا هذا الهايا ان يوروبيان سوبر ليغا او مانتا لغو نباقي قوانك او قدن بي محكمة دا اينا انسيحيان ان لبي لابي دونو قردو حتى نكا ان قدوميها كا فرونتينيو باريس ريال مدريد ايانا ترتن كاني ان مده او ذي معناها مدح دا قيب ايونا كذي او كيا ترتن كان يوروبيان سوبر ليغا حتى وحو هادلي وربضن ايونا كهدي لكن وحيا ugu muhiimsan kaliya markay ka soo qaadanay wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanahay maxkamadii in aan ku guuleysanay tartankii ayna dooneen tartankan waxa iska leh ayuna leeyahay kooxa waaweyn taageerayaasha dhamaan marka kubada cagta in muddo 70 sano ayaa ugu dambeysay koob weyn in la sameeyo Champions League ayaa la ciyaaray iyo koobab kale to laakiin hadda tartankani wuxuu qaas u yahay una leey kooxaha taageerayaasha dhamaantooda marka aad baan ugu faraxsanahay marka la ayana la anbaqaadi doona tartankani ayuna leeyahay oo inta ugu muhiimsan kaliya ayana ka soo qaadanay xitaa waxa ka hadlay ninka lagu magacaabo Gary Neville oo wuxuu leeyahay dhamaan taageerayaasha qabiirinta iyo macallimiinta oo ugu caansan ninka lagu magacaabo Gary Neville ayaa si kulul u dhaleeciyay tartankani in la anbaqaadi doono macnaha wuxuu dhibaato ku yahay ayuna leeyahay kubada cagta waxa fiican in gabi aan bal iska dhaafo wuxuu leeyahay in muddo ayana taageerayaashi bishii abril 2022 ka soo horjeesteen kooxa Premier League Big Six ka way iskaga baxeen laakiin xukunka hadda maanta oo qamis ah la gaaray ayaa dabar jab weyn ku yeelan doona Premier League ee qaybaha kale to maadaama ay ku adkeysanayaan in kooxaha waaweyn ay ciyaar doonaan tartankani oo lacag fara badan lagu qaadan doono ee qayb ka noqon doona kooxahaani waxa sidoo kale saameyn ay ku yeelan kartaa ayuna leeyahay Gary Neville 6.7 bilyan oo TV-da Gordo in heshiis lala galay in ay dhibaato ku noqon doonto marka Gary Neville wuu soo koobi gabi ahaanba waxay dhibaato ku noqon doontaa Premier League ayuna dhibaato ku noqon doontaa iyo xuquuqaha TV-da kooxaha ay ka qaadanayaan marka tartankani kooxaha Premier League uma wanaagsana ayuna leeyahay xitaa dawladda UK ayana sharci u sameey doonto in si ay u saarto nidaamka kubadda cagta qaas ahaan kuwa Premier League in ay gabi ahaanba ka joojiyaan ayayna doonayaan in UK da marka in koobkan in muddo ayana khilaaf weyn ka dhaxdhaxay laakiin hadda waa la go'aamiyay kooxii dib ugu baxeen hadda sharci ayayna ugu soo laaban doonaan wax ka hor istaagi doonana ma jirto tartankan marka qaabkee loo ciyaari doona si kooban hadii ayna u fiirino waxa la leeyahay European Super League ayana 64 kooxood ayayna qayb ka noqon doonaan ayan leeyahay kooxaha 14 kulan ama 14 kulan ayaa xil ciyaareed kaste ciyaari doonta 7 home iyo 7 away ah ayayna noqon doonta tartankan xitaa laba wiji ayaana loo ciyaar doona mid horyaal ah iyo mid balay of ah marka tartankan waqtiga la ansixi doono way soo dhowdahay oo kooxaha ay qayb ka soo noqon doonaan laakiin hadda gabi ahaan maanta ayaan lagu kalbaxay tartankan European Super League waa la ansixi kooxihii ilaa iyo Barcelona iyo Real Madrid kaliya ayaa ku hareen Juventus Big Six kooxaha dhankan iyo Paris Saint-Germain iyo Bayern dhamaan hadda way ku soo laaban doonaan iyo dhamaan iyo kooxaha kale ee qaarada Europe ee ugu waaweyn marka tartankii hadda dib ayaana loo anbaqaadi doonaa dhamaan majaladaha idil ayaana hadal hayo sida shabakadaha idil ayna ka soo xiganay dhanka kale Erling Haaland ayaa hoggaaminaya xidiga ugu qiimaha badan
بريمير ليغا اي كوجيران شان كميدا ساحبديسا كوخدا مانشستر سيتي افر كميدا كوخدا ارسنال هل كميدانا ياريهان مانشستر يونايتد كودبادنا هل بليون اينا كوفديان قيمه اهم ماركي لو ايغو شبكه ديلي ميل ايانا كاسو خيغاني و هو ليهاي عيارتودا او قيمها بدن ايانا غبي اهم شخ لغا سو سميه او شبكه ترانسفير ماركت اينا كاسو قاداني او شخداني اي سو خيغتي لكن ديلي ميل ايانا ان كاسو خيغاني و هي ليدهاي ان خديغا او قيمها بدن بريمير ليغا قول هيا أنانا أفرت مليون أي لو قيمية سليبة طلبات نشم مليون دياس إلا يوسديت مليون أي نكفرية هل كانك لو معياس كفر دعنا سديت مليون أي نلو قيمية رودري يدقل الرئيس من بقول التمام مليون أودقات سقاش مليون إنك لو معاوساك بقول إلا واتم مليون فودين بقول التمام مليون إرليك هالان بقول سديت مليون هل كا جوليان ألفاريسنا او كفديو الا 90 مليون جبي اهان هل دبع 9 بليون اينا كفديان شخداني وا كو بريمير ليغ او قيمها بدن اينا هان ديلي ميل اينا كسو خيغاني دنك ترن سيركا دي ان فيرنا كوخد كوبدا عقت ليفربول وخي و اركتا بدل كسخدا اي محمد صالح انو نوقن كرو خيدغا لوريساني وخينا ليدا كوخد كوبدا عقت ليفربول ماركي 12 بيلود كغه هرسن قدراسكي خيدغ محمد صالح حقاقه دنب ان اي اسكي ييبين دونان وخينا لا سو قادان دونان خيدغا لوو ماغاو لوريساني كاسو و عيار كوخد كوبدا عقت باير جن مارك ليفربول بدل كسالح وهو قرشي سيان ساني ايان كدقة دونان او بندق في عن حقاقان كو قادنا اي كوحدة باير مجن سيدا فجيجيس اي سوورينيس نانك كالي كوحدة كو بدعاك تي بارشلونة ايا دوني سيحيدقة قد كدحي وعيارة كوحدة ايفرتون اي حولك بلجن اما دو اونانا وحانا للحريري اما لحريرين وكي لدي سيحيدقة رير بلجن كوحدة كو بدعاك تي بارشلونة وحي دونيسا الا اي هدى بدل كسحدة سيجو بسكويت ما اسن سوق هادنين لكن هدى وحي واركان اما دو اونانا ميد كميد حيدقة للحريرين اي قد كدحي كوحدة بارشلونة soo qaadan karaan sida footo markaato ay soo wareenayso dhanka kale kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa markan la sheegayaa hadii ay doonayaan xidiga Gerard Ben White oo ciyaara kooxda kubadda cagta Everton iyo kooxo kale oo la xariirinaya hadii ay doonayaan in 100 milyan ay bixiyaan kooxda Manchester United ayaa ilgaar ku hayso xidigaani markuu uu xidiga inta suuq xirmin xitaa wala la xariirinayo laakiin Manchester United liiska ayuu ugu jiraa xidigan inay soo qaadan karaan laakiin kooxdiisa Everton ayaa lacag 100 milyan dollar waa hadii kooxda Man United ay qaadanays lacagaas iska bixiye ilaa ay kooxaha Premier League oo xiisa gaar ah u qabaan sida dasan ay soo wareenayso dhanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa laga saarin in ay bixiyaan 86 milyan oo lagu burburin karo qandaraaska weeriyanka kooxda Sporting Club Victor Guasgaris xidiga lagu magacaabo weeriyankani ayaa kooxo farbadan bartilmaameed u ah Bluesna wuxuu qayb ka yahay xidigaani bartilmaameedka ee suuqa ay ka leedahay laakiin kooxdiisa Sporting Club 86 milyan oo euro ayaa dul dhigtay waadii jilsi ee doonayso sida Colliardo Dimanha ee soo qoreyso dhanka kale waxa la sheegayaa xidiga kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana lumiyay fursadiisa garoonka Old Trafford macna qabciyareedkiisi wacnaa ma haysto ninkani hadda waxa la sheegayaa in kooxaha Barcelona iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain iyo Juventus ee qayb ka yihiin in dhamaan saddexdan kooxood ee durba ay ku darsadeen qorshahooda in ay doonayaan xidigan Manchester United inay ka soo qaataan xidigan ayaa ku dhibaateysan sanadkan Premier League inkastoo xagaaga hor ilaa 30 gool u dhaliyay laakiin xagaagaani kooxda Manchester United bandhig fiican lagama haya xidigaani saddexdan kooxood qaarada Yurub ka tirsan ayaa ilgaar ku hayaan sidee xidiga reer England ay u soo qaad lahayn fajajis ayaa soo wareenaysa dhanka kale waxa la sheegay kooxaha Chelsea iyo Liverpool ayaa ilgaar ku haya xidiga qadka dhexe kooxda Inter Milan Nicolò Barella oo u dhashay dalkaasi Italiyaaniga laakiin labadan kooxood xidigaani ilaa 70 milyan lagu qiimeeyay kooxda Inter Milan ma fasixi doonta bal labadan kooxood Premier League ayaa ilgaar ku hayaan xidigaani in mudaxita baad goob ay ugu jireen ninkan qayb ciyaareedkiisana waa isla arki kooxaha Europe ayaan ilgaar ku hayaan laakiin Liverpool iyo Chelsea ayaan liiska ku darsadeen xidigaani in ay soo qaadan doonaan fajajis ayaan soo wareenaysa dhanka kale kooxda kubadda cagta Manchester United ayaan kula biirtay kooxaha Spurs iyo West Ham xidiga lagu magacaabo Gonal Garagar waa hadii kooxda Chelsea ay fasaxayaan Manchester Unitedna qayb ayay ka yihiin kooxaha baad goobka ay ugu jiraan xidigaani oo Chelsea hadda bandhig fiican oo ay ku qaadanay xagaagan inkastoo warar sheegayaan in Blues ay xidigaani iska fasixi doonto laakiin Manchester United ayaa ku soo biirtay tartanka lagu jira Gonal Garagar sida Team Talk ay soo wariyeen dhanka macallinka kooxda kubadda cagta Liverpool Jordan Klopp ayaa ugu digaya jamaahiriintiisa uuna dhaleeceynayo wuxuu leeyahay yeeso soo laabanin
jibigii xumaa Manchester United ee iska aamusnaayo kooxda Manchester barbara Emery Eberk garoonka Anfield ee na lagu qeylinin kulanka Arsenal waxaan doonayaa ayuuna leeyahay inaa sare u qaadaan sabaxankiina hadii aadan sare u qaadin lacagaha iska soo bixinina ayuuna leeyahay waxaan doonayna inaa Arsenal garacno markii nagu soo laabanin ayuuna leeyahay team Manchester oo kale xitaa West Ham kulankii xalay shan iyo halka kooxda kubadda cagta Liverpool taageerashooda oo xitaa kuraasta garoonka la bidii ilaa 10 iyo 17,000 laga dhigay xitaa taageerayaashii sabaxankii badnaayo Anfield laga cabsin jiray xitaa meesha ma jooga marka Klopp dhaleeceyn ayuu u soo jeediyay hadii aad doonaysaan inaa Anfield soo gashaan waa inaa sabaxankiina lagu yaqaan aad bilaawdaan kulanka Arsenal waxa doonaynaa inaa garab istaag noo muujisaan hadii kale lacagba haba dhiibanin ayuuna leh Pep Guardiola sida damir ay soo wariyay ugu dambeyn hadii aan fiirno Harry Kane ayaana u muuqda mid ku dhameysan doono sanada 2023 ninka ugu goolasha badan ee sanada 2023 xilli Ronaldo Erling Haaland ay qayb ka yihiin inkastoo ninka lagu magacaabo Harry Kane horyaalkiisa hadda fasax la kala aadayo ilaa iyo goolal aad u badan ayuuna dhaliyay 22 gool ah laakiin waxa uu kula lamaana ah ninka lagu magacaabo Kylian Mbembe oo asina horyaalkiisa la fasax laakiin Cristiano Ronaldo 3 kulan haysto iyo Erling Haaland ay kulamo badan oo Boxing Day ciyaari doona ayaana fursad u heystaan mid ka sarmari karaan xidiga lagu magacaabo Harry Kane laakiin hadda top scorer waa Harry Kane sanada 2023 hadii sidan ay ku dhamaato xidigaani ayaa ku guuleysan doono maadaama kooxda Bayern Munich qabeereed wacan oo xilliyareedkani ku qaadanayaan sida dasan ay soo wariyayso inta ayaan ku soo koobayna wixii ku soo koray barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan wasalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.